waxaan isu dardaarmaynaa dhammaanteen maadaama aynu joogno goobtii tacliinta bahdii waxbarashadan ay fadhido mas-uuliyiintii u sarreysay macallimiintii maamulayaashii dhammaan waxaan isu dardaarmaynaa ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa mar walba iyo goob kasta iyo xilli kastaba mar labaad kolleyba barnaamijka aynu gacanta ku hayno oo ah tacliinta iyo waxbarashada waxaan ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo sidoo kalena mar walba waxay u baahan tahay arrinta waxdhigista iyo waxbarashadu ikhlaas iyo daacadnimo maadaama aynu camal khayri hayno inaynu ilaahay subxaana wa tacaala ka ajir xisaabsanno niyad khaalisana aynu ku shaqayno oo aynu u niyeysano camalkeennu inuu yahay camal runtii ah camal diiniya oo u baahan sidii loo xaqiijin lahaa ikhlaaska iyo daacadnimada inaan mar walba ku dadaalno. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. جزاك الله خير. waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha imtixaamaadka Axmed Saahid si warbixin kooban oo imtixaamaad ku saabsan inoo siiyo. فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وسلم. أما بعد قلها وزير وحبرشدة وزير الدولة مدح قدوميها قديقة بارلمانكا رمها بلشدة قدومياشا قبلدا معمولياشا معلمينتا صحافة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مانتا waa maalintii sidii uu sheegay Maxamuud aan wada sugaynay ee ahayd inaanu ku dhawaaqno natiijadii imtixaanka form 4ka sanadka 2019 dad badan baa na sugayay 5,000 arday baa imtixaanka u fariisatay challenge fara badan baa na soo maray wax fara badan baanu ka hadalnay dhammaan وحلال وحي امتحانك نتيجيسي وحن ربنا إن شاء الله تعالى إن هذا كله واغنو. سؤال كقصة كان يقابي أنا وانقابل ما يقول كم كان يسار مر كان يسار كاسنا نقطة كنا نقول كذي كان يسكت كذا يسكت ما يسكت هذا هم بوق وصل يسكت أيوة ما كنا يروح نوخر الثاني يسكت سوتشي نتيجة امتحانك 2019 ayaan ku dhawaaqaynaa insha Allah taala. imtixaanka sixiddiisa waxaan bilownay bisha 20keedii ka horna bishii June 20keedii ka horna waxaanu ku jirnay koorkiisii macnaheedu waxa weeyaan bishii June 3keedii beri waxa socday koorkii imtixaanka oo macnaheedu yahay in waraaqaha ardadu ay galeen lagu dhajiyo lambarkii sirta ahaa lagu dhajiyo 12 beri ayay socotay arintaasi kadibna waxaan bilownay sixidii imtixaanka saan horay idinku soo sheegnay aanu saxaafadda la wadaagnay 200 oo arday macallin ayaa imtixaanka sixidiisa ka qayb qaadatay waxay dhameeyeen bishay hadda dhamaatay 30keedii waa macallimiintaasi kaceen maanta ay 10 tahay ilaa bisha dhamaadkeedii 10ka beri waxa gacanta ku hayay imtixaanka guddiga imtixaanaadka shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka ayaa gacanta ku hayay kadibna dhowrkii beri u dambeeyay waxa gacanta ku hayay guddiga joogtada ah ee imtixaanaadka ayaa gacanta ku hayay waxaa la go'aamiyay maanta oo ay taariikhdu tahay 10 in loo soo gudbiyo wasiirada iyo madaxda sare ee wasaaradda ayaguna imtixaankii waxay ku soo darsadeen natiijadii imtixaanka loo soo gudbiyay wixii in budaha
kadibna waxaanu hadda ku dhawaaqaynaa natiijadii imtixaanka. imtixaankeenu wuxuu maraa process adag ayuu maraa, hanaan adag ayaa imtixaankeenu maraa, hanaankaas oo lagu xaqiijiyo hufnaanta imtixaanka. hal tallaabo amba hal salaan haddii laga boodo imtixaanka hufnaantiisu waa lumaysaa. sidaas awgeed ayaa waxay qaadatay imtixaankii macallimiintu saxeen 10 beri kadib in la soo daayo. intaas la hubinayay, la dul istaagayay, laba jeer 3 jeer lagu noqonayay dhibicda ardaygan la siiyey ma tahay tii dhabta ahayd. annagu waxaanu ka duulnaa imtixaan tayaysan oo la hubiyey oo quality leh ayaa wuxuu keeni karaa barid tayaysan keeni karaa. macallin hadduusan ka baqaynin imtixaan ka dambeeya oo rasmi ah oo tayo leh, hadduusan macallinku ka baqaynin ardada wax ma barayo. barid tayaysan oo macallinku uu si fiican ugu hagarbaxay ayaa waxay keentaa oo dhashaa barasho tayaysan. ardaygu hadduusan ka baqaynin imtixaan tayo leh oo u imaanaya oo ardaygan si fiican u challenge garaynaya, taxaddi ku samaynaya, arday wax ma baranayo. barasho tayaysan kadib markay timaado waxaa la helaa aqoon tayaysan. aqoon tayaysanna waxaa ku xiga aqoon tayale. qofku markuu helo nolol tayale ba imaanaysa, iyo qofka oo noloshiisii adduunka uu ku noolaa ay noqoto nolol fiican oo ku filan isaga ay noqoto. sidaas awgeed waxaanu ka duulaynaa had iyo goor halbeegyada imtixaanka lagu cabiro inay noqdaan halbeegyo standard ah oo tayo leh oo aan marna compromise laga gelaynin, waxbarashadeena aan ka gelaynin. intaasi waa halbeeg aan ka duulayna weeyaan. imtixaanku sanadkan waxaa galay 5,000 oo arday ku dhowdhow baa galay. tartan adag buu ahaa, uu nooga duwanaa sanadihii hore dhinacyo fara badan marka la eego. maalintii la qaadayay imtixaanka la qaadayay bishii May dhexdeeda, si aad la wada socotaan challenge adag baan haystay. kadib sixidiisiina challenge kalaanu galay, ardadu dhagtay wada taagayaan waana na wada sugayaan. maanta waxaanu rabnaa marka inaan ku dhawaaqno warbixino kooban oo imtixaanka ku saabsan. isla maanta 11kana dhammaan ardadu golis bay imtixaanka ka raadsanayaan. imtixaanka guud ahaan ardada gashay markay tartameen waxaa ka soo baxay maadadii imtixaankii ardada natiijadoodii eeda ardada keentay waxay noqdeen 205 arday bay noqdeen. A-kana ardada keentay waxay noqdeen 286 arday. B-da waxaa keenay B+ka waxaa keenay 270. B plain ama B-da caadiga waxaa keenay 222. B-na ardada keentay waxay ahaayeen 683. C-da ardada keentay pluska waxay ahaayeen 649. C-da plainka ardada keentayna waxay ahaayeen 752. C-na waxaa keenay 407 arday baa keenay. halka haddaad isu geysaan tiradaas waxaad ogaanaysaan ardada calooshoodu inay ku jirto C inay ku jirto, oo ah sida ugu fiican imtixaanka marka la sawiro. koorta imtixaanka marka la sawiro inay caroosha ardadu ku ururto, C-da inay ku ururto. ardada D-da keentay waxay ahaayeen 429, 466 iyo 401 oo ah D-. guud ahaan ardada waxaa ka dhacay 82 arday, waxaana ka maqnaa 31 arday ayaa ka maqnaa. 4893 arday baa sidaas imtixaanka ugu fadhiisatay. guud ahaan ardada tartamay markay ardadu tartamaan intaasi waa ardadii sidii ay u tartameen iyo natiijadoodii. waxaa jirta maadooyinka ayaan waxaan ku samaynaa celceliska maadooyinka. maado walba sidii ardadu u tartameen baa maadaduna tartan u leedahay. sida ardadu u tartameen baa maado walba tartan u leedahay. maadooyinka ugu sareeyay sanadkan ardadu ay ugu sareeyeen waxaa ugu muhiimsanaa maadada tarbiya islaamiya oo ardadu ay ku baaseen 62 ayay ku baaseen. 62 macnaheedu waxa weeyaan 100 baa laga rabay. ardadu guud ahaan waxay keeneen natiijadoodii celceliskeedii waxay keeneen 62 ayay maadada tarbiyada keeneen. maadada Soomaaliga oo ah maadada ardadu ugu sareeyeen waxay keeneen 86 ayay keeneen dhibic 4 ayay keeneen ardadu. waa maadada ardadu ay ugu sareeyeen. maadada Carabiga ardadu waxay keeneen 62
maadada Englishka ardada waxay keeneen 67 maadada xisaabta 47.9 ama konton iska dheh physics-ka waxay keeneen 39 chemistry-gana waxay keeneen 37 ayay keeneen biology-ga ardada waxay keeneen 54 history-gana waxay keeneen ama taariikhda 34.70 ayay keeneen geography-ga ardada waxay keeneen 49.29 business-ka waxay ardadu keeneen 39.64 agriculture-ka ardadu waxay keeneen 34.36 ICT-da ama computer-kana ardadu waxay keeneen 66.4 ayay keeneen maadada u dambaysa waxa weeyaan government and politics ardadu waxay keeneen 51.84 ayay keeneen tartanka maadooyinka waxaa lagu soo saaraa celceliska dhammaan maadadaas inta 5,000 arday imtixaanka u gashay oo habsankii laga saaray oo la isu geeyay oo loo qaybiyay tirada ardada maadada u fariisatay sidaas ay ku soo baxday average-ka ama mean-ka maado walba ay ardadu soo gaareen ama maadadaas lagu baasay saas ay ku soo baxdaa dhinac kalaanu ka istaagaynaa tartanka iskuulada waxaanu ka istaagaynaa iskuuladana waa la tartansiiyaa tartanka iskuuladu wuxuu ku yimaadaa had iyo goor tiradii ardada ee u gashay imtixaanka natiijadoodii oo dhan oo la isu geeyay oo loo qaybiyay tiradii ardada loo qaybshay sidaas awgeed iskuulada badanaa horay u soo kaca sida ardada loogu qiimeeyo ABCD baa iskuuladana waxaa loogu qaybiyaa iskuul A keenay iskuul B keenay iskuul C keenay iskuul D keenay 10 iskuul ee u horeeya sanadkan imtixaanka ugu fiicnaa xagga performance-ga la yiraahdo school performance-ga ayaa waxaan rabnaa inaan sheegno badanaana waxaa laga yaabaa inay ku xirnaato tirada ardada ee iskuulkaas u galaysa iskuulka Buraan baa sanadkan wuxuu ahaa iskuulka ugu performance-ga fiicnaa iskuulada ardaydiisu aad bay u yarayd oo 12 arday bay ahaayeen iskuulkaas wuxuu keenay P+ buu keenay B+ iskuulka Boosaaso Public oo iskuul ardaydiisu ay 200 ku dhawaayeen ugu yaraan baa ku xigay oo lambar 2 galay iskuulkaasi wuxuu keenay B ayuu keenay iskuulka Galdogob isagana Galdogob Secondary wuxuu keenay B iskuulka Nugaal Secondary wuxuu keenay B iskuulka Muntada Qardho wuxuu keenay B- iskuulka Sheekh Cusmaan wuxuu keenay B- iskuulka Imaam Nawawi Boosaaso wuxuu keenay B-, Najaax wuxuu keenay B-, Imaam Shaafici wuxuu keenay B-, iskuulka la yiraahdo Xaaji Salaad oo Carmo ku yaala wuxuu keenay B-, waa 10 iskuul biira aan xiro Salaaxudiin iskuul la yiraahdo oo dhahar ku yaalaana wuxuu keenay B- buu keenay halka macnaheedu waxa weeye sanadkan iskuuladeena waxa u sareeyay 12 iskuul oo B keenay ayaa iskuuladan u sareeyay xagga performance-gu waa wax muhiim ah waana waxa iskuuladu ay ku tartamaan hadii iskuulku uu iska dhex arki waayo performance-gan dugsiyada macnaheedu waxa weeyaan tartankiisu waa liitaa weeye waa muhiim marka iskuuladu inay daneeyaan waa muhiim wixii halka ka hooseeya iskuuladu waa C weeye wali iskuuladeenu ma aanay gaarin ma aanay gaarin iyo A- midna sanadkan waa noogu sareeya oo iskuulkaasi uu B+ uu keenay waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda insha Allah taala in ardadu sida inta ka fiicnaadaan waxana waa wax ardada ku xiran ma aha wax iskuulku iska keensan karaya ma aha sanad arday macallin iskuulaha soo gala iskuul baa sanadkii hore iskuulada hogaaminaya sanadkan hoos bay jiraan laakiin waxa laga yaabaa iskuul inuu sanad walba ku dhex jiro top 10 kaas iskuulada ugu sareeya inuu ku dhex jiro ayaa suuragala inahaasi waa inaha aan rabno imtixaanka natiijadiisa oo summary inaan ka sheegno waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka ayaan ku soo dhaweynayaa Ali Dhahar oo isaguna kelmado muhiim ah meeshan ka sheegan